magaalada tan muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanaya xariiriga gawaarida ay wuliba shilalka isdaba jooga ay ku geeriyoonayaan dadka shacabka shil xalafiidkii ka dhacay isgooyska holwadaag ee gobolka Banaadirka oo sababay hagaarina taree ah ayaa waxaa la xaqiijiyay in ku geeriyoodeen dad kor dhaafaya 14 ruux tirintaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray shilalka isdaba jooga ee ka dhacay muqdisho ayaa dadka shacabka waxay u sababayaan wadooyinka waaweyn oo intooda badan burbursan iyo kuwa dawladda ay ku xirta dhagxaan waxayna sidoo kale tilmaamayaan dadka shacabka in ciidamada taraafikada ah loogu talagalay in gawaaridii kala hagaan aan lagu arkaynin isgooyshada waaweyn ee gobolka Banaadir waa kuwana qaar ka mid ah dadka shacabka oo la xaqaaday mikrofoonka TV-ga Som News oo sharaxaya waxa kalifay shilalkan iyo sida looga bixi karo waxaan jeclaan lahayn insha Allah in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha duqa magaalada Muqdisho qof magmala wadada inay saan wax leysan tahay waa wadadan waxaan jirtay waxa dadan wado istaraatiiji ah oo gaashaandhiga ilaa ay wax isku xiri jirtay guriga shaqaalaha ilaa ceelgaab biyala noo saaraa jiray hadda waxyaalihii oo dhan lama hayo marka dowladda waxa ka codsanaynaa inay wadadan noo dhisto waa qodob kale oo waxa ka codsanaynaa ciidda warta tagto makiinadaha lagu soo riixayo lagu carbuuxinaya in wadadana loogu dhaafo waa qodob kale booyadaha biyaha daaminayo booyadaha marka biyaha kusoo qaadaan warta waxay sameeyaan xaafadaha ay ku furaan biyaha wasaqday soo qaadaan marna waxay geeyaan iskool gudisiyo marna waxay geeyaan iskool gudisiyo bayna marka waxaan jeclaan lahayn biyaha wasaqda ee booyadaha soo saarayaan xaafadaha dhexdooda ay ku shubayaan inay naga dhaafaan shilalka magaalada kusoo batay maxaa soo baxsaday waa joog hore ayaa taa wallaahi dooyinka burbursan koleebo waa ciriiriga ka jira magaalada xagga wadooyinka iyo saasaan anigu isleeyahay hadduu arrimo marka dowladda waxaan u sheegaynaa insha allah inta ka shaqeyso annaga aan arayno madaxweynaha ra'iisul wasaaraha duqa magaalada muqdisho iyo amniga qof kaloo aniga wasaarada arrimaha dunida shaqeynaysa maarka waxyaala kala sheeganaa maarka intaasaan arkaa badanaa oo raadiyaasha badanaa imbidiyaasha aan ka maqlaa marka intaas waxaan gaarsiinaynaa insha allah inta waqtigooda ka harsan inay noogu faaideeyaan inay noo sameeyaan wadadan la helaadka juuyo si oo blkn hore noogu soo celin lahayn in ammaan gariishka loo celiyo meeshiisa hore waagi hore nuurbidaar wadooyinka waxaa macnaha shilalka iyo jaamka iyo keenaya baawurta waaweyn oo dekadaha ka soo baxaya sida tareelayaasha oo habeenkii loogu talagalay inay socdaan ayaa maalintii socda qayb waa aragteen oo dhagaxaan iyo waxbaa ku xiran qayb maaragtay waa iska jaam oo maaragtay ii sheeg meelihii yarka hawla marayay ayaa baawurtan waa isugu yimaadeen kuwa waaweynaa kuwa yareeraa bajaajyadii magaaladii marka waxay noqotay iyada dhanba jaam waxaa ficnaa lahayd in maaragtay ii sheeg laga shaqeeyo waxa waaye jaamka iyo shilalka hadda waad maqasheen 13 ruux ayaa ku dhimatay gaari weyn oo natareya oo ka soo tegay meesha la yidhaah darcadda ka yimid Hormuud dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa sababaya wadooyinka waaye jaam ka jira iyo kuwa xiran iyo baawuurta waaweyn oo maaragtay ii sheeg ka soo baxaya degdegda in ay ahaa wadooyinka jaban oo sida maaragtay hadda roobabkii da oo kale wadooyin badanay dhibaateeyeen oo maaragtay ii sheeg la mari jiray oo googo'ay xaafadaha baawuurtu maraan iyo bajaajyada awalna gaadiidka waaweyn awal meelaha ka xiranaa kuwa dekedda sidoo kale jaamka qayba ka yihiin meelaha qaarkood amni ahaana dhagaxaan loo dhigo waa aragteen ayagana qayba ka yihiin marka waxaa dhibkaas aad iyo aad wadooyinkii wada furayn oo wada obin ahayn iyo ayagiioo maaragtay ii sheeg jaam ka jiro ayagiioo baawurta waaweyn oo dekedda habeenkii loogu talagala maalinta ay socdaan wixii dhammaa isku jaam garaysan iyo horta shilalka magaalada waxaa badiyaa aaminsanahay wadooyinkii oo xirmay iyo baawurtii oo saa'id u soo badatay magaalada Muqdisho iyo maalmahan oo haddeertaan maalmo ciid la galay jaamka hadda galna mootaala wadaaniga laba saaca koorsadii wadaa waxaana keenayo sawaxanka magaalada ka jiro wallaahi horta maalinta intaa socdo intaa mooto ama baawur isku dhacay ah arko ma yaro kana hadda inoogu weyn oo 16 qof oo xaalay ku dhimatay waxaasna waa waxa keeni karo jaamka ka jiro magaalada iyo dowladdii oo taraafikadii aan si fiican u shaqeynin wallaahi waxaa looga bixi karaa in la sameeyo wacyigelin badan sida hadda in dowladda ay sameeyo wadooyinka hadda isgooyska oo baawurka shil ku dhacay isgoys samax oo jaam badan waaye taraafik la keeno oo dadka kala hagaan iyo wadista baawurta oo la xakameeyo wallaahi waxaa baaq u jeedi lahaa in wadooyinkana nalo dhiso meelaha xiranana laga qaado dhagax wax ugu yaraan wax oo qabanayo malaan jaamka leenugu badanayo dadkeena leh meesha ku baaba'aya leh
والله شلالكان بدن وحياه بدن عصابين عيو روبكي جوجو أو حد الدعي وكلا أو ودوين كي أيوة أول بسكا ليتي روبكي الدعي ولا جاي وا إن الصواب سكانت أو روبكو روبمركو دو ودن كاسكا تقن لام يسمع وجسنا لا ودوين كي سكبو برسيهين تاس وصواب على لي كرا تذكروا على لي كرا بجاج كي أو ترى ذكر بدن تعيد نفتي أو النظام لهن أو جام ك أو جسنا وسكا دعي كرتا waxa kale oo loo soo weyn kara maxaa la dhahay ii sheegay baawurta naftigeeda oo sharci ka lahayn oo kale hadii tusaalaan baawurta waa weynka habeen loogu tala galay ma aheen baawurta yarka inay socdaan habeenkii oo kale wixii oo marka oo hal waqti isku soo aaday ayaa jaamka dhigi kara jaamka wadooyinka ay waliba shilalka ku soo laabta wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed u soo weynayaan inay tahay gaab iska yimid dhanka dawladda federaalka Soomaaliya maadaama ay sheegayaan in wadooyinkii waaweynaa ay ku xirtay dhagxaan halka kuwa kalena intooda badan ay burbursan yihiin sidoo kale waxay sheegayaan shacabka in soo bay u yihiin baawurta xamuulka oo maalintii shaqeeya iyo waliba bajaajta oo si xawla intooda badan ku socota waxaana la sheegayaa waxaana sidoo kale tilmaamayaan in wadooyinka misgooshada ay ka maqan yihiin ciidankii kala hagayay gawaarida ee loo yaqaan taraafikada oo inta badan ka maqan isgooshada magaalada Muqdisho عبد الرحمن كمبالا سوميش تيفي مقدشو